مشرح محمد سعيد حسن شور او تاغان جاغدا دورشدا غولaha wakiilada Soomaaliland oo magaalada Burco warbaahinta kula hadlay ayaa ka digay dib u dhac ku yimaada doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee la filayo inay dhawaan dalka ka qabsoomaana waxaana musharax madaxweynaha iyo gudda doorashooyinka qaranka ugu baaqay inay ka digtoonaadaan dib u dhac ku yimaada doorashadaasi sidoo kale musharax maxamed saciid xasan shawr waxa uu bulshada Soomaaliland u diray fariin xambaarsan ka fogaanshaha qabyaalada iyo waxyaabaha bulshada kala qaybinaya waxaana isagoo arrimahaasi ka hadlaya uu yiri qof baarlamaanku tii way aad tahay ugu 14 sanadood ee fadhiyeen iyo 5 sanado doortay isla markaana si ay u sii adkaystaan ba muuqata maanta inay doonayaan inay dadka beelo iyo waxa la galay in ku jahabaabiyaan oo ay qeybiyaan iyo ki kursi soo faysaaba oranayo beer hubiyaa iyo saami qaybsi iyo waxa aan fahmayn inagoo 19 ka gudubnay beelaha xisbiyo gudubnay in ay ku wareegayaan si ay dadka u jahwareeriyaan iskana hor keenaan si ay doorashadu u qabsoomin 5 sano iyo wax gaara ay dib ugu sii fadhiyaan taa waxaan leeyahay hal laga feejignaado waa waxay ogtihiin talabaad xisbiyada qaarna waa arka saal waxay arka saal beelihii oo halkii xisbiyada dowladu ka gudubnay beelo beelaha dhaqanka unba ka hadli jiray inuu islahayn weliba suuriya oo tifiyada laga daayo oo beelaha uu dhe wax dhaqanka ku saabsan laga yaa laga wada hadlay kuwaasay inuu leeyahay ka daay TV-da imiga waxa moodaa in beelihii siyaasadii ka hadlayaan oo ay mararka qaar kood gaarayaan beesha caalamka ay beeli u jawaabiso taasoo dib u muuqata oo ay doonayso Soomaaliland inay meesha ka baxday sida ay wareed bulshada Soomaaliland waxay og tahay oo aniga gaar igu ahayn Soomaaliland ma hadda la ictiraafay waxay ku naaloonaysay ama bulshada caalamka ahayd xidig geeska Afrika ka muuqata labada qodob ee lagu mashruucin jiray waxay ahayd isbeddelada doorashooyinka sida habsamada ee uga socda iyo amniga ee qabyaalad waxba tari mayso horena waynu soo aragnay in qaranka la qaato ayaan aan ku talin lahaa doorashada xukuumadda waxaan kula talinayaa Mujaahid Muuse Biixi madaxweyne Muuse Biixi anigoo ka tirsan xisbiga kulmiye oo weligeena kamid ahaa gobolka Togoleer baajkii ugu horeeyay la qoro hebel hebel maalin aan ka bixin xilka qaban xukuumadda mid hore iyo mid dambe toona imikana aan kulmiye waxaan kula talin lahaa arrintan baarlamaanka 14 sanadood fadhiyay imikana go'aankooda ku gaaray inay sii fadhiyaan si ay u sii fadhiyaan ay bulshada burburiyaan in laga takhaluso waxay leeyihiin haddii qaranimadeenniba indhihii caalamku wax yeelay ugu soo jeedeen inagu amaanayaan baabaar oo doorasho la waayo oo amni walaalayo qabyaaladu kor u kacdo dee waxaa madaxweyne nin ah iyo mid baarlamaan doonayo midnaba meel wax ku cuna meel uma cuntay mayse waayo in waxay jirin baabay noqonayaan in laba qodob laga dagaalamo qabyaaladu kor u kacaysa laga dagaalamo oo qaranimada la xoojiyo oo haddii si kale loo xoojiyo waayo laga mudaharaado gobollada oo dhan oo wixii wadaniyadii ku jirto ama ay isu soo baxaan aqbiyaaladu ha dhacdo qaranku ha koreeyo yidhaahdaan oo ay ka dhabeeyaan waa dalka rag baa usoo halgamay u dhintay rag baa firiyey dowladnimadiisa loo halgamay baamul fulinta loo halgamay maanta qabyaaladda kor u kaxdo in laga halgamo oo laga dagaalamo weeye maxamed matan gabalaax maxamed mooto aerial tv magaalada burco